الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. وحا أن أكبر أبي الآية السدحية لحلا وصورة لنا سورة طه قصدين كل أحجرنا وحي هيد قصدي نبي موسى عليه السلام يدراكي ولق علي فرعون اللعين قصدها صور انتي عشر ربضا حنبارسا يدروس يعبوين يحكم الدعوات كل بقايد أين جوهرتي إلى ينحر كيلا قارنا waxay nagu dambaysay oo aynu soo aragnay iyadoo nabi muuse uu qadimay dacwadii ugu dambaysay qoladii sixirlayaasha ahaa markay dagaalkiisu soo taageen ayuu dacwadu qadimay saasaanay taayo rusushu badbaadada dadka u yimaadeen ilaahay baa sababtooda ku badbaadinaya dadka halaagsamaan isaguma doonaya inay badbaadaan buu doonaya baaquudkan fircoona baalinkaana ay ka haraan kolkaasuu gudbiyey waajibka saaran isagoo gudanaya xaqiiqadii buu gudbiyey qaala lahum muusa waylakum laa taftaruu cala allaahi kadiban fayusxitakum bicadaab waqad khaaba man iftaraa sidaasuu ku yidhi iyagiina arrintii dareen bay ku abuurtay oo dib bay isugu noodeen fatanaazacuu amrahum baynahum waasaruu najwaa wataynu hore u soo niri qofku marka uu had iyo jeer hanuunayo waxaa ka horeynayaa in labaadii ay ku bilaabanto laabtiisa si noqosho wuxuu saluugayaa wixii hore ee uu dul fadhiyey wuu ka cagagubyoonayaa wuu qalbigiisa ku degi waayaya dabeetna waswaaskaasi marka uu ku dhaco wixii hore uu ka waswaaso ayaa dabeetana caqiidada saxiixa ay qalbigiisa gelaysa waswaaskaasaa ka horeeya sidaa daraaddeed markan qur-aanku had iyo jeer waxaa la caabudaya xaqaa'iqiisa iyo sida uu liita uu ka waramayo waxaad tilmaamaysaa taasi si dadka loo dareengeliyo oo waxaan baldhabnimo ay ugu fiirsadaan shakigaasi u yimaada kadibna waxaa loo dhiibaya caqiidada saxiixa wahadm macahu lbinaa wixii xumaa la gumiyo jaahiliyada iyo agabkeedi dabeetana xaqiiqadii oo taagan loo dhiibo qofa nimankii isaga iyaga ha waswaaskaasaa ku bilaabmay dabeetana arrinkoodu waa yar budlisan yahay yar ku buruursan tahay waxse badan aanay kala miir dilaacin oo iyaguna shakilaan ay dib isugu noqdeen ay isqanciyeen murankii kadib sidana isku qanciyeen ilaa weel casna waa lagu shilayaayo fircoon iyo boqortooyadiisi iyo basaasiinti iyo balaaya meesha tuban baaquut waliba waxa uu leeyahay keliiska ma socday garba uu ku duulo baalola ku duulaa buu leeyahay marka dawaaqiinta caalamka aynu arkaynaaye fircoon oo ilaah nimo sheegtayna maxaad u malay dee hadalkeeda badaa nimankii leer cas baa lagu shilay wacyigelintii hore laydin siiyey maaday ma ninkan kale yaa ka baqanaysa arrinku waa sidee kicinaya abaabul kii kacaanka oo kale lagu sameeyey dabeetana qaaluu waxay yidhahdeen in haadaani la saaxiraan labadani waa laba sixir leh yuriidaani an yukhrijaakum waxay doonayaan inay idinka qixiyaan min ardikum dhulkiinna bisixrihima sixirka wataan bay idinkaga qaxinayaan muuse iyo haaruun wayadhabaa inay la tagaan bay doonayaan bidariiqatikum hab nololeedkiinnan almuhla ee quruxda badane macaan
faajmicuu kaydakum mar go-aankii laysu geeyay uma atuu safan idinkoo garbad siban ah dagaalka gala waqad aflaxa yowma maanta waxaa liidhaanaya ama liidhaanay man istaclaa ka dagaalka ku guulaystay waa dibbaa laysu qanciyey waa lays abaabulay dabeetna waxay yidhaha warwarku iskuma jiree waa laba sixirla dayna sixirlayaalbeen waaba laba haada macnaha mustafnahan kusoo noqnoqonaya haadaan la saaxiraan labadani waa laba sixirleh inaguna jabacbaynahay wey jabacbaynana awoodda maadiga muuqata ayay cuskadaan dadkaan ilaahay lahayn aan ilaahay ku tiirsanayn isaga laftiisuna kolkii uu dagaalkii u dambeeyey lagu kala baxay la galayay reer beru israa'iil waxa uu lahaa ina haulaai la shirdimatun qaliiluuna wa inahum lana la gaayiduuna wa inaa la jamiicun xaadiruun waa koox yar inana col feejigan oo ceryar waabaynu nahay oo aad u fara badan marka qiimaynta waa labadaa a waxaweyagu waa laba macnaheedu inaguna sixirlayaal aad u fara badan bay nahay talabadaasseysu barbar iman karaya waxay doonayaa muuse iyo haaruun inay dhulkiina idinka qixiyaan noloshiina nacaanna la tagaa nafsa shay waa intii warbaahinta looga sii daaye fircoon uu ku disay shuuciyadda waxay odhan jireen dad wala baadil ku soconayaaba waa lamiduune beenta sheeg oo sheeg oo dadka ugu celcel oo casharo uga dhigo saad ugu celcelinaysu bay la qabsanayaan maa takarara takarara bay dhahan wixii lagu celceliya uu iska sugmaao maama linsaana ibnu bayati qofku meesha uu ku nool yahay caruur buu u yahay si unba u saabaynaysa isagaa markii hore wuxuu soo yidhi ajiitanaa lituhrijanaa min ardinaa bisixrika yaa muusa war sixirkan baad nagu qixinaysaa dhulka miyaa iyaguna intii unbay yidhaahdeen waa laba sixirloo dhulka idinka qixinaya nafsa shay casharkii way qaateen oo way qaybeen dariiqaday sheegayaan tucaamaha iyo tukhaasaba way noqonaysaa dariiqadu waa habnololeedka nabadgelyaynu haysanaa nolol macaan baynu haysanaa fircoon baa inoo taliya boqortooya inoo dhisan kada wa kada nolosha waa taa la qaybsiiyey waa nolol aan diin lahayn waa nolol fircooniyaha uu ka sheeganayo nolosha kaley sheegayaa waxaa inagu haddaynu nahay si gaara sixirlayaal meeshiiba inagaa ka odayaalahoo ka aqoonyahanahoo dee boqortooyadiiba inoo yeedhatayba waxaynu waxaan ku helo naxnu muxtarifuuna bisixrina wey inagu sixirkeenna waynu ku shaqaysanaa dee inagii waa wax layna booda layna daba fadhiyaaba dariiqadan wanaagsan iyo dhaqaajin halkaas marka ay marayso go-aankoodii wuxuu noqday kaydkiina isu geeya kayd waa casmi baa looga jeedaa manaha go-aanka hala ururiyo yuu inaga baahi safaan dagaalka ku galno walaysayaaka guraysta ayaa maanta liibanaya ilaa afar shaki baa ka muuqanaya maqaaladaha shaki bay iskaga abuureen nabi muuse mid laga shakiya ma ahayn wuxuu la socdaa shaki bay ka qabaan waxay ku dagaal galayaan shaki bay ka qabaan kalsoonida dhexdooda shaki bay ka qabaan xaaladda waxay ku dambaynayso intuba uu ka muuqanaya faxwal kalaam hadalka mafhuumkiisa wadee nabi muuse waa kuwan ka shakiyay kolkii hore dooday markii dambena isqanciyey fircoon iyo arrinkiisa waa ka shakisayin ma u dhibanaatalow waxay ka shakisayin kalsoonida dhexdooda ah ilaan iimaan iskuma hayee waa kuwan iswaaninayaan wardibigaynaan u kala bixina bal safka aan wada gallo waa arrinka halaysu geeyay uu inaga baahsan yahay waxay warwar ka qabaan masiirka iyo macrikadu halkay ku intihoon doonto ilaan ballanqaad ilaahay ma haystaa sida nabi muuse u haystaa calayhi salaatu wasalaam waqad aflaxa alyowma man istaclaa maanta ka adkaadaa liibaanaya talow ma isagaa mise waa inagabaa taalla meesha labada waa iyama halka isagu leeyay kalaa ina maciya rabbii sayahdiin aniga ilaahay baa garabar taagan oo waan hanuunaya uu go-aaminaya isagu laakiin iyagu waxay leen talow yaa guulaysanaya aayad kale ilahay wuxuu ku yihi waqaaluu biciizati fircawna inaa la naxnu haalibuun fircoon baynu ku dhaaranaye waa guulaysanayna cisada awoodda fircoon ayaynu ku dhaaranay wallahi inaynu adkaan waa shaki halkaa dagaalka qofka diin iyo caqiide iyo imaan u dagaalamaya iyo ka kale aan diin iyo caqiide u dagaalamayna maslaxa iyo maal iyo mansab u soconaya faariqa u dhexeeya weeye qofna qalbigiisa uu degan yahay oo naftiisu quulaya isagoo kalsooni qaboon walaacayn laakiin go-aan qaato ku faraxsan
qofna labaad ya haysa xagga iyo xagga waa laba buglaynaya dagaalkana ma gashaa kursina ma heshaa dagaalkana ma gashaa ammaan ma heshaa dagaalka ma gashaa lacag ma heshaa waxaasa isbarbad socdaa soo haraya miyaad noqontaba miseka ku dhimanayaad noqon waxaasa qaaluu markaa waxay dhahaan sixirlayaashi yaa muusa muuse way dhahaan imaa an tulqiya inaad tuurto waimaa an nakuuna iyo inaanu noqonno anagu awala man alqa kuwa ugu horeeya soo qadima wuxuuha maadaa qadim iyo horeyn mise annaga bay dhahaan qaala wuxuu ihi bal alquu bal qadimaydi way qadimeen ay soo dhigeen waxay hayeenoo faidaa waxaa mur soo tiri xibaaluhum xarkahoodii wa cishiyahum iyo ulahoodii yukhayalu iyadoo la moodsiinaya ilayhi muuse min sixrihim sixirkay sameeyeen daraaddii annahaa tascaa inay sidaa u boodaysay saa u hardafayso fawjasa waa qariyay fii nafsihi naftiisi waxa uu ku qarsaday muuse khiifatan cabsi buu ku qarsaday mmaa waxaa midhi buu ilaahay yidhi laa takhafa cabsanin innaka anta alaclaa adaa sarraynayo gacanta sare leh waalqi waxaad qadintaa maa fii yamiinika gacantaada dawshad ku hayso talqaf waxa ay hafi doontaa ay guran haldablayn doonta maa sanacuu waxay sameeyeen innamaa sanacuu waxay sameeyeen kaydu saaxa waa sixirlo shirkoolki walaa yuflixu ma liibaano ma horu maro ma guulaysto asaaxir fala lowu xaysu ataa meel kastuu isa soo taago goor kastiyo wakhti kasta se fala lowu ma liibaane anaa ku oge adigu aa musiibaa ilahay waa sidaas weeyo nimanka iyagoo labaadyadaas ahay soo macal shakigii ayaa wixii islahayeen intoo lasoo biiriyo gobolladoo dhan laga keenay ayaa waxay yidhaahdeen maadaa qadini mise annaga imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqa weli shakigii baa la socda haddayday subaan horay unbay ka bilaabi lahaayeen laakiin weli shakigii baa la socda uu ishubaa isagoo hadalkama ma badin alqu intaas wax soo gaadi maya ka socda otaba muxuu ugu ogolaaday sixirkiiyo xumaanta uma ogolaanina waa tafshiil waa la fashilinaya tala muxuu uga horeyn waayey iyaga u horeysiiyey waaba laga yaabaa inay odhan lahaayeen waa nalaga gashaday waa nalaga horeeyee oo waa nalaga kala tuuraye tanaga adkaan lahayd ninkuu naga gashaday uu naga horeeyey doorashooyinkaa la yidhaahdaa waxa caami lahaa in nalaga guulaysto codkaana lagala horeeyey wixii o dhan isaga meesha uga baxaa mee socday buu socda horena dee waanadiisii iyo digniintiisii waa kii u dhammeeyey inaanay ilaahay godob ka gelin oo aanay ku abuuran been oo aanay baatil xaq uga dhigin qadim caqiidadiisa markaa ilaahay halkan waxa uu tilmaamay waxaan la yidhaahdo sixirku inuu yahay waxyaaba la isku beegbeegayo xirfad iyo farsamo ku socda la isku soo maluuqayo laisku beegayo la isku hagaajinayo xarka iyo cus iyo ulo ayay halkan aayaddu sheegtay habkiisu sidee buu ahaa loo sameeyey maa nacrif laakiin qur-aanku wuxuu tilmaamay camaliyaddan inay sidan ahayd meel kurida baasha la yidhaha ama aziq loo yaqaano af carabiga qayb uu ka ahaa baa la yidhahdaa oo takhiilka iyo taswiirka wax badan isaguna ka qayb qaata in wixu mawjadeeyaan ama midabeeyaan oo kan imikaba dee hubka kala nocnooca lagu sameeyo marka kiibaa wuxuu noqday wax mukhayal ishii uun sacaru acyuna naasi wastarhabuhum baa ilahay wey dadka indhahoodii baa la sirxo waxunbaa sima sixru takhiil baa leeda sixirka noocaas dee in fara badan baynu masraxyada iyadoo meelaha lagu soo bandhigayo aada ka aragtay maaragtay muuqaalada la sii daynaya iyo dad sixfale lawaa oo wax fara badan oo la yaab leh dadka u keeno laakiin waa ka nasku u tilmaamayna sircaadka abees u egaada innaha tasca inay boodayso booda iyo xad iyaba waa imtixaan wixiina way fara badanyin dad fara badan baa meeshii dooxii soo dhigay waa kaa isla wada dhaqaaqay fa awjasa fii nafsihi khiifatan muusa cabsidu dee waa laba qayboode midina waa dabiici midina waa ikhtiyaari cabsidan ilaahay laga cabsanaya addoonka la faray waa taab ikhtiyaariga ahee qof qaadanna kara iskana dayn karo macnaha hadduu qaatana ammaanaya haddii kalena eedleeya cabsida dabiiciga ahay waa ta iskaga jirtaa had iyo jeer noolo kasta iyo bashar kaba hadde ambiyada laftigoodaba waa kan ku timid go-aanka uu qofku qaadanayo unbaa ay tahay inuu ka badheedho
oo naftiisu waxa ay farayso iyo fulaynimo aan la imanin mooyaane dareenkan cabsiyada iyo naxrintu uu ku imanayaa qofku xilaha uu ku abuuray weeyaan sida oohinta iyo qosolkuba uu ku yahay qofka ayaa naxrintuna ay ku tahay ilahay uu la hadlo wuxuu ihi daha cabsanimadaa sareeye go-aankaa nin ilaahay uu siiyey xaguu bayri laa takhaf innaka anta alacla tilmaantiina ilaahay uu siiyo ilaan tababar buu qabaa oo horaa loo soo tilmaamaye ilaahay wuxuu ihi alqi maa fii yamiinik talqaf maa sanacu maa fii yamiinik maa waa mawsuul mubhama waxay tilmaamaysaa wax weyn ee cajiibka ah ee soo aragtay ee sii daayun istaarkeeda sefka lagu dhufanaya lagu istaaraya waynu saa u tuuranno balala markuu saa u tuuro ayay noqonaysaa waxaan tiiba u dhaweyn waxay isleeyeenoo ay liqaysaa waana saaxir kaydkii kaydu saaxir waa la yaqaan saaxirku waa falalowa walaa yuflixu saaxiru xayfu ataa taasay ku qanacsanahayo qofka sixirlaha la idhaahdaa xayfu ataa xayfu waa waqtigii uu isa soo taago meeshii uu isa soo taago ilaan xayf darfu zamaan iyo darfu makaan labada waa noqotaa meeshuu yimaadiyo goobtuu yimaadaba sixir lama liibaano falalow shaarkiisu ma cadaaba faaliyaha kii doonayaaba weli ha ku sheego caruur iyo lacagna ha ka raadsado hana ku warwareego diciifkaase laakiin ilaahay baa idi ma liibaano falalow xaguu ka liibaana ilaahay baabu garab ka galay ummadda qulubtoodii baabu leexiyeyde lidaalik baad arkaysaa falalowga isaguiyo dadku ay wax moodayaan ay leeyin waxaa noo qabo la daba socsocdo rag iyo dumarba daba socdaan in haddana uskaga iyo baahida iyo duruufta ka muuqata aad yaabayso markaa qofka dee ka wax ka sugaya inuu ka fikiraaba ahayd waara malaha inuu horta dabadiisa ku asturaaba ahay inuu dabadiisa inuu isagu isku asturo ayay ahayd horta intaanad ka waxbaba moodin dhaada ishiisa eeg ninkaad kabahaaga ka tolanaysa kabtiisaa la eega inuu qaar iska roon ilan yahay iyo in kale sixirlayaashiiyo falalowga habkay u nool yihiin iyo habka ay u dhaqan yihiin iyo waa qofka daraasad ku sameeya u fiirsada marka hore ayuu ka didayaa natiijadiisu waa fashal waa guuldarro waa ceeb wey ceeb iyo cayd intaanaysu ka raacin ilaahay ha ka baydhino ilaahaaga ku xidhnow oo khuraafaadka iyo qusacbalaadka iska ilaali oo wax moodi sixirku hadda waa noocyo badanya waqtigeenna mararka qaarkood waxaa dhacda inay tijaarta iyo madaxda u tagaana idhahda warana adigana maalkaanu ku yaro kala firinayna adigana kursigaanu dabada kugu haynaynaa deekee odhan maayo adigu maalka manoorta kusoo yar hel kursigana adigu kusoo yara bool odhan maayo taanad anigay saaray tiiba oa islaantiinaba imanayaaba waxay odhanaya ninkii baryaha waa kaasii jeedaaye badaanu ku jeclaysiine dee intaa miskiinadaasina saas wax ku duufsanaya ku kaxaysanaya waa wixii la odhan jiray madiidada dee raadqaadkiina waa la midu la odhanayo luqmatu xashar iyo tuug baa lagu dhajiyay kaadida iyo wixii lami waxaasoo dhan wixii aan caadi ahayn oo dhan maseerkaas falkaasun baabkiisa weyn sidaa daraaddeed baa ay tahay dadku inay u socdaan sidii nebi maxamed uu soconaya asxaabtiisu u soconaysa nolol caadiya dabiiciya maska iyo daliilka iyo sharciga iyo caqliga waafaqsan arinka halkaasu maray taasina waa sixirlaya baabkii kuwa assaaxir waa jinsi walaa yuflixu saaxir xayfu ataa ama ha dambeeya ama ha horeeya jinsu saaxir waa ma liibaano ka isaga sii cuskadayna hadalkeeda badaa dee xukumkiisuna daraasadiisuna waa inay xaraam tahay aaminaadiisuna waa inay xaraam tahay isticmaalkiisuna waa inay xaraam yahay waa iskumaba khilaaf fooluqiya buu ilaahay yidhi waxaa la tuuray assaxaratu sixirlayaashii sujadan iyagoo fooda dhulka dhigay bay la dhaceen sujuud qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waxaanu rumaynay birabbi haaruuna wa muusa nabi muuse iyo haaruun ilaahii soo diray baan rumaynay qaala markaa fircoon baa soo booday oo wuxuu yidhi aamantu lahu miyaa iska rumaysay anun qabla an aadana lakum intaanan ruqsad iyo fasax idiin siininba innahu ninka la idhaahdo muuse lakabiirukum alladii waa kii idinku weynaaye callamakum sixr sixirka idin baray fala uqaticanna waan kidfi doonaa buu aydiyakum gacmihiinna wa arjulakum cagihiinna
min iskhilaaf si isweydaaro talantaal ayaan u jarjari doonaa, walaa usallibannakum, waxaan idinku dhisi oon idinku daldali doonaa, fii juduuci nakhl, geetimireedka jiriddiisaan idinku dhisi sida haragga, walaa taclamunna, waa idin ogaan doontaa, ayunaa kaayaga ashaddu cadaaban, cadaab adag, ciqaab adag, wa abqaa cadaabkiisu ma jiro weligii inuu ayaga yahay iyo inuu muuse yahay. Wallahi idin kala garanno. Marka qofku dee ilaahay hidaayo la doono, wuxuunbu sabab uga dhigaa? Badanka sixirkii ay yaqaaneen ayaa wuxuu sabab u noqday inay gartaan waxaan inaanu sixir ahayn. Oo Cumar ibn Khataab waa kii lahaa laa yaclifu lislaama man laa yaclifu ljaahiliya, jaahiliyada qofka yaqaana ayaa garanaya xumaanteeda. Marka nimankan iyaga ah sixirkoodii waxay ku garteen waxaan inaanu sixir ahayn, waa la isweydiiyey wax laba kaba kale miyaanu aragna. wallaahi maya curadba maaha, waa u gudbaalay idinaga cusub wey, weligii waxaan maynaan arag. Khubaradii iyo nimankii ka qalin jabiyey baalka ayaa isweydiiyey kaba kale maynaan arag. Marka waxaynu ku qanacnay siduu muuse sheegay inay mucjiso tahay aanay sixir ahayn, go-aankaasaa la qaatay. Ilaahay baana hanuunka la doonay, u dhib yareeyey, markiiba sujuud baa lala dhacay. sidaasuu iimaankuna jawaab wanaagsan oo ficil iyo qowl iyo qalbiba leh ayuu noqdaa iimaanku. marka uu si fiican qofka qalbigiisa u galo, qowl buu leeyahay, ficilna waa leeyahay, qalbina waa ka ictiqaadinayaa qof, intiiba waa isku dareen. saaad ka arkayso ficilku waa sujuudii, qowlkiina waxa weyna ku dhawaaqeen aamanna birabbi haaruuna wa muusa, mawqifkii wanaagsanaa ay istaageenna waa kaa ay fircoon ugu jawaabeen. waay dagaalku markaa waa qaybee afartii marxaladood ee dagaalku ahaaba fircoon waa laga adkaaday. saddex marxaladood baynu maraynaa. midda horeysa waxa weeye dagaalkii ahaa dooda, dagaalkii dooda waa laga adkaaday. oodo waa kaa nabi muuse calayhi salaam sida aynu xagga hore kusii arkayna ku jaanjaaniyey ku aamusiyey. dagaalkii masr wuxuu ahaa kii miidaanka iyo kii macnawiyaadka iyo kii masiirka, afartii waa laga adkaaday. dagaalka masr haynu sheegaynaa kaa wada hadalkii fagaaraha la isugu yimid buu ahaa, hore aynu soo aragnay. dagaalka labaadna waxa weeyaan kan macnawiyaadka oo isagu wuxuu isku dayay an yaqhar alajsaad walajsaad walabdaad, inuu dirqiyo jirka iyo muuqaalka qofka. nabi muusena calayhi salaam isagoo ka duulaya tilmaanta ilaaha qahara alquluuba waalarwaax, ruuxda ayuu jiheeyey oo imaanka ruuxdoodii uu qabtay uu qanciyey. labadaasina laba isbarbar iman kara maahe. qofkan bani aadamka ah cidda ruuxdiisa ka arrimisa qancisa qabata ayuu raacayaa, cidda jirkiisa qabataa dema hayn karayso. dad baa xoolaa la ilaaliya, dad lama ilaaliya bay dhahaan soomaalida, arma dad baa la ilaalin karaya, xaggan uu ka tusaya, xaggan uu kaa weeraranaya, qofku la mid ah. qofka goorta la jahayn karaa la kaxaysan karaa waxa weeyaan marka qalbigiisa la qabto. sidaa daraaddeed baa gaalada ummadaha marka ay kaxaysanayaan inta badan waxay isku dayaan sida qaalibka xoogxooga ayay isticmaalaan. laakiin islaamku marka uu dadka jahaynayo quluubtooda uu qabtaayo waa la qanciyaa, diinta iyo iimaanka iyo caqiidada lagu qanciyaa. waxaasoo nasuusii aayaad ee daliilaa ee intuba dooda u furaya dadka waxa la doonaya inay quluubtoodu qanacdo. marka saaxibu qahri alarwaax oo nabi muuse kii ruuxda jaheeyey baa ka xoog batay, oo dagaalkii kaga xoog batay fircoonkii doonaya inuu jidhka iyo jismiga dirqiyo. taad arkayso nimankan yay uhuliyeen, yay la socdeen markii hore, xaggay ka soo jeeday, yaa maalgeliyey, yaa soo uriyey, yaa ku tabacay, fircoon baa waxaasoo dhan kaa. laakiin nabi muuse markii ay salaan oo si toosa u waatee fikradooda iyo quluubtooda ula hadlay ayuu in yar ku kala wareejiyey biidnillaahi tacaala. kolkaasay ka badheereen fircoonkii ilaahnimada sheeganaya, boqortooyada iyo maalka hayay, ziinata alxayaati dunya, wax walba isku iyaga la ululayay inay si adag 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 oon taloo kale la arag. tii muusena ka daran uga soo horjeedsadaan. marka dagaalkaas waxa weeye kii masraxa iyo miidaanka iyo fagaarihii la isugu yimi iyo macnawiyaadkii kadaalik dagaalkii masiirka
gabagabada arintan uu kaga adkaaday dawaata ilaahay uu istaaray colaalkiisa mid ka mido la yidhaahdo miyahan bax badda biyaheedii muddo istaaray masiirkiina halkaasu kusoo gabad afartii xaaladood buu inuu ninkii ilaahay garab taagnaba ku adkaaday sida dawaaqiidiiyo dadka dictatorada iyo daalimiinta u caadigaa wuxuunu ku hanjabay wuxuu ku hanjabay inuu cagaha iyo gacmaha intaga googoyn doono waa qahru lajsaad oo aynu sheegayn maxaad sidaa u yeeshay iyo waxaa xor buu yahay iyo wuu ku qanci karaa iyo ma taalo ma diiday soomaaha waan kaa argoosan kuba waa intaaba ima takuuna macna aw diidanaa famaktuad gaalada waaweyn baynu ka maqalaa ama waa dala jiriyo waa daba hesheen haddii kale indhahanu kaa soo saaray wadaga soo horjeesato waa intaas marka walaw salibanakum fii juluuci nakhli iyo timireedka muxuu doortay dee waa geedkaa ballaalanoo ku saameelan qofka bani aadamka ah marka wuxuu samayn jiray masaabiir iyo qodimo iyo waxaa inta soo qaato ayaa afarta calan calood qofka laga rakibaya sida haragga inta geedka saa lagu tiiriyo ayaa afarta calan calood agaga dhisaya qofka ilahay baa yidhi waa fircawna bil awtaad fircoonkii qodimada lahaa xaguu maray qodimada iyo masaabiirta dadka horibdhi jiray waxay se soo jireenaba ahayd ninkii wuxuu ku faanaya wala taclamuna ayuna ashaddu cadaaban waabqa ka cadaabkiisu adag cadaabkiisu joogto noqonayo ma aniga mise waa muuse balabaasaa idin kala bixi wahanjaraadiyo sii socoto wuxuu ku faanaya cadaabkiisu inuu baaqi noqonayo waxaad u fiirsan marka hadalka nimankii ay jeediyeen iyagoo wax yarba islaam haaba nuurka iimaanku marka uu qofka qalbigiisa taabto tambaiqu lxikmatu min fami xikmadda afkiisa ka soo burqanayso waa fajin ilaahaybu hayaa kaannahu inuu caalimahaa kaannahu inuu khatiibahaa bayaanka ay nimankani jeedinayaan kale ila fursad dheerow ay markaa nabi muuse casharo ugu dhigabay sunuhelina waaba kuwan isku bilaabay markiiba haddana waxani waa waafajin ilaahay qaaluu markaa waxay yidhaahdeen nimankii sixirlayaashaa laakiin maanta mu'miniinihi fircoonna waa laga qarameeyo waa laga goostay waa lagala haray qaaluu waxay yidhaahdeen la nu'firaka kaa dooran mayna calaa maa jaa'anaa wixii noo yimo min albayinaat waxyaabahan cadcad ah arrinkan cade nebi muuse noola yimi ka tegi mayno adiga ku qaadan mayno walladii fadaranaa ilaahiina abuurayna ka tegi mayno adiga ku dooran mayno waxaanu doorbidaynaa ilaahay iyo diintiisa adiga ku doorbidi mayno faqdi maa anta qaadi faqdi waxaad xukuntaa maa anta qaadi waxaad xukumaysa xukun baldab soomi dhistay imika waxalla waxaad doonaysa ridee innamaa taqdii wuxuunaad xukumaysa haadihi lxayaata dunya intana dunyada la joogo gabgabtaadu dawa imika un aakhirada miya doola dhaadhacaysa innaa aamanaa birabbina ilaahayagaanu rumaynay liyakfira lanaa khataayaana si uu gafafka yaga nooga dhaafo wamaa akrahtanaa calayhi min asixir iyo sixirkaad nagu kaliftay siduu nooga dhaafo wallaahu khayrun ilaahay baa khayr badan wa abqaa dee daa'imid badan oo khayrkiisuu daa'im yahay isaguna daa'ima adiga maaha laakiin way sii wadeenoo markaasaa waxay yidhahdeen innahu arrinku wuxuu yahay man ya'ti rabbahu mujriman qofka ilaahay hor yimaada isagoo dambiilo a qiyaamaha fa ina lahu jahannam naarta jahannam uu leeyahay laa yamuutu fiiha walaa yaxya kuma dhimanayo kumana noolaanayo sidhic iyo darxuma waman yaatihi muminan qofka ilaahay hor yimaada isagoo rumaysan waxaanu kuu sheegi fircoonow qad camila saalixaat weliba qofkaasi camal saalixana sameeyey fa ulaa'ika lahum darajaat lculaa darajooyin sarsare sarsarey leeyihin dadkaas waa kuwaanu doonayne jannaatu cadnin beero sugan bay leeyihin tajri min taxtiha lanhaar hoosteeda wabiyaashu qulqulayaa khaalidiina fiiha waanay ku waarayaan wadaalika kaasi jazaa'u man qof abaalkii weeye tazakkaa naftiisa hufao haadiyo hagaajiyey man tazakka qofka naftiisa hagaajiyey abaalkiisoo kaa kaasaanu ku haynaa intaasay israaciyeen marka waxay yidhahan arrimuhu inay meel adag taagan yihiin qof marxaladanna marxalad muftaraqu dariiqa oo qofku badbaado iyo halaag u dhexeeya inay taaganta marka waxay yidhahdeen kol hadday adiga iyo ilaahay taaganta ilaahay baanu dooranna kol hadday sixirkaaga iyo diinta ilaahay iyo caqiidada saxdaa taaganta caqiidada saxdaa baanu dooranna marka shaygan bayinaadka nebi muuse uu la yimi waa mucjisa
waa aayad min aayaati illah. Shaygu fircoon la yimid waa sixir, labadaasaa isbarbaryihin, waa xaq iyo baadil, xaqa goro. ilaahay aadamihiisan daciifka ah ee fircoon ilaahay baanu doonaa, war inta looga baahan yahay qofka muuminka ah. mowqifka saxda ah ee marxaladaha adag qofka muuminka ah looga baahan yahay waa mabda'an sugan. markay joogsato ilaahay addoomaha yaad raali gelinaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala. marka ay joogsato diin iyo diin la-aanna ta waa diin dawa inta nimankaasi ka dhawaajiyeen baa islaam lagu kari laaya. wayarufuna min baciid, isku dayayaan inay jiiro dheer ka soo wareegaan meel dheer, iyagoo dariiqii dhawaada hayaba. waa xaq iyo baatil, war baatil qaadan mayno, ilaahayna ka tegi mayno, xaqaanu qaadanno, ilaahay baanu raacno, adig iyo sicirkaaga baanu ku diinno. arrinku waa maca. marka la nufiraka kaa door biri mayno oo adiga ku horaysiin mayno oo kaa dooran mayno calaa maa jaa'anaa min albayinaati waladii fadaranaa, waxa noo yimida cadcad iyo ilaahayna abuuray. macnaha waxaan nebi muuse u keenay waa wax cad, laakiin waxaagu ma cadda iyo waxa iyagu toona weeye macnaheeda. ilaahay wuu la abuuray, adigu namaad abuurin. arrinku waa noocaa, dheeraad baa jira. arrinkii saasuu noqday. faqdi maanta qaad waa kelmad ay ku yidhaahdeen af buuxa qanaacad dhammaystiranna ku soo fushay, baqay iyo warwariyo walaacna aanu ka muuqaninba. asxaabigii qubayb la odhan jireen asxaabta nabiga ka mid ahaa, marka ay gaaladu qabteen ay yidhaahdeen waanu ku dilaynaa tasho, te waa yahay buna balaykaadii oo laba ragcad u tukadeen. markaasaa waxa uu leeyahay wadaalika fii dhaati ilaahi wa in yasha yubaarik calaa awsaali shilcin mumazaci wadaalika fii dhaati ilaahi wa in yasha yubaarik calaa awsaali shilcin mumazaci walaa ubaali xiina usracu musliman calaa ayi janbin kaana lilaahi masraci, kol haddii anigoo muslima aan dhibanayo dhankan doonaba dee aan u dhacawo sidii doonaba dee halayi dilo, kor haddaan iimaankaygii haysto oon ku qanacsanaha shakilaan bus qancinaya ambabax iyo gubanimo wanaagsan buu ayuu samaynaya. marka bal dhankaa doonaba say doonaan ahaydi aan dhankaa doonaba aan u dhacad ilaahay baa anigiyo jinaasadaydaba barakaynaya, waanu barakeeyay ficla waay adduunyadan baad xukumaysa. marka waxaa u bidhaamay haybaddii ilaahay, ilaahay baa qalbigoodii ku weynaaday, muuqaalkii aakhiree dhabtahaba heleen, adduunyada iyo muuqaalkeedii bay arkeen, awooddii fircoon baa u muuqatay, miisaan dhaba bay sameeyeen, go-aan fiicanna way qaateen. ibnu cabaas waxa uu leeyay kaanuu awala nahaari suxara fa adxaw mu'miniin wa amsaw shuhadaa, subaxdiina sixirayaal bay ahaayeen, barqadiina mu'miniin bay ahayn, galabtiina way ka shugeen oo waa shahiideen. ilaa waa kan dagaal ku qaaday oo dee uu fulinaya dabcan. way ka jawaabeen oo waxay yidhahdeen innaa aamanaa birabbina liyakfira lanaa khataayaana wamaa akrahtanaa calayhi min asixr, war waxa soo socda iska daaya wixii horaaba nagu daranba, wixii aad nagu dirqidee dembiga iyo sixirkii kiibaanu ilaahay ka baryanaa inuu naga dhaafo, wax dambona ku noqonay iska daa kiibaan. waa nafs, waa tawbada nafsu tawbati nasuux, tawbada nasuuxa astaantay leedahay taas, qofku inuu ka cagagubiyoonayo ka warwarayo wixii horuu sameeyey, waana ku faraxsanay inaanu la fududayn. wallaahu khayru waabqa, isagaa wuxuu yidhi ashaddu cadaaban waabqa, ka xoog weyna cadaab adagu jirayo waa idin galan, ilaahay baa khayr badan oo daa'ima weyna. arrin iyo itaal iyo awood iyo baaqinimo toona ma haysa, waa nafsu saasay u dhacda. marka intan dambe hadalkoodiina way noqon kartaa ilaahay uu nooga warramayo iyo xikmaddii afkooda ka yeedhiyo waxay noqon kartaa warbixin ama tilmaamid ilaahay uu siinayo addoomaha, oo sideeda uu noogu sheegayana way noqon kartaa. qofka yimaada ilaahay hor yimaada isagoo mujrim ah dembiileh, naarta jahannamu galayaa, kuna dhiman maayo kuna noolaan maayo, oo adduunyada balaayadeedu sideedaba hadday kuusoo kaba gashato waxba aanay kuula harin, waa haddii naftu kaa baxdo. laakiin meeshan dambe waalata iyagu ay isku qancinayaan markay leeyihin faqdi maanta qaadin inamaa taqdi hadii lxayaati dunya, hadii lxayaati dunya, dee dhibkaagu waa imika, dhibka imikana de qofka shahiidkii waxba yeeli maayo. balaayada adduunyada waa noocaa,
laakiin balaayada aakhiro saa ilaahu laa yamuutu fiiha walaa yaxya, waxaan dhimashanahay nololnahay. waman yaatihi muminan qad camila saalixaati faulaa'ika lahum darajaat culaa, dadkuba waa labada, qofka iimaanle camal saalixa sameeyey ballanqaadka ilaahay haystaa waxa weeye meel sare in la gaarsiiyey oo jannooyin beero sugan beeru biyaha hoos marayaan iyo nicmooyinkii. wadaalika jazaau man tazakkaa, walaqad awxaynaa ilaa muusa buu lahay nebi muuse waxaan u waxyoonay an asri bicibaadii, addoommahayga guuro geli. fadrib lahum, waxaad u jeexdaa dariiqan fi lbaxr, wado badda uga jeex, wadadaasoo yadaasan qalalan un biyada lahayn. laa takhaafu, dee ha kana cabsanin darakan inuu ku soo gaadho fircoon. walaa takhshaa, hana ka warwar inay biyuhu ku hafiyaan. faatbacahum fircawn, fircoon baa daba dhigto daba cararay bijunuudih, isagoo colaalkiisii badnaa wata. faqashiyahum, waxaa daboolay oo ku dam yidhi min alyami badda xaggeeda, maa qashiyahum wixii daboolay ayaa daboolay dee. waadalla fircawnu qawlah, fircoon qoladiisii waa ambiyey jar buu ka tuuray. wamaa hadaa, mana hanuuninin buu lahay, ugama hagaajinin arrinku. halkaasuu ku gebagabool waa dagaalkii masiiriga ahaa ee ugu dambeeyeyoo lagaga gulaystay daalimkii. daalim welibana nihaayadda saasay ugu soo dhammaanaysaa. qofka ilaahay iyo arrinkiisunba khayrun waabqaa, daalinka iyo arrinkiisuna afnaa wa akhsar, isagaa mid dhammaanayo khasaaro badan. marka reer nebi muuse ilaahay wuxuu u waxyooday kaxee addoommahayga, an asri bicibaadi, idaafadaasi waktigaa waxay ahayd tashriifo ilaahay baa ayaa isu idaafay addoommahaygi way ogolaayeen ilaahay, ammaan bay lahaayeen waktigaa. laakiin dee waxaa ka dambeeyey lucina aladiina kafaruu min bani israiil calaa lisaani daawuuda wa ciisa bni maryam dalika bima casaw wakaanuu yactaduun ilaa akhiri laayaan. nacdalba haddana ka dambeysa talo, maxaa dhacay? ma way isbedeleenun ummadu hadday marka hore hagaagsan ilaahay ogol yihiin, waa cibaadullah, ammaan bay leeyihin, waa cibaaduraxmaan. hadday ilaahay kasii jeedsadaan qoladay doonayaan ha ahaado caddaan iyo madow, culimo iyo ambiya, kii doonaya ha dhalo, nacdashaasu may markaana leeyihin. dadka nasab iyo xigto iyo xidhiidh kale iyaga ilaahay ka dhexeeya ma jiro, waa addoommahaas bicibaadii, inay ilaahay addoommo noolaan bay ogolaayeen, markan dambena way diideen. marka dadka muslimiinta inta islaamkooda iyo ilaahay iyo diin ogol yihiin, haa waa cibaadullah, wuusuu baafaynaya, ammaan bay leeyihiin. haddii kalena dee wadada kuwaasu bay marayaan. addoommahayga guuro geliyo cadowga ka badbaadi, ilaahay baa horseed u ahaa, sahan u ahaa tilmaamaya nin yahay sahadii horseed u yahay oo tilmaamayaana tee waxba kama leexanaya, sida ugu quruxda badana ugu dhib yar buu hanuunaya. dadii baa soo xagga hore kasoo xidhan, fircoona waa dara taagan yahay, baqihii baa batay, wadnihii baa afka yimi. sida qisooyinka qaarkood Tariq ibnu Ziyaad, ninkii la odhan jiray wanaagsanaa salaf ka mid ahaa ee Andalus xoreeyey, ayaa qisooyinka qaarkood waxay tilmaamaan markii baddu xagga hore kaga timi cadowguna xagga dambe, ayaa waxa uu leeyahay dee amuhadun gala ama cadowga labadaa midkood. inkastoo dee culamaa taariikh ay tilmaamaan maqaaladaas inaanay ka sugnay isaga xaggiisa. almuhim, marxalad adaguna weeye marxalada marka ay galeen. dee nebigani waa carbisan yahay oo tababar ilaahay buu qabaaye, waxaa la yidhi ushii un isticmaal, ushii mutacadidatu laqraad, siyaabaha kala duwan loo isticmaalayo nimanka isticmaal dee bireeshiya meesha ka samee, ama waxaad ama gabiyan bay samaynaysaa marka meeshaa lagu dhufto, kuwana way joojinaysaa, kuwana way joojinaysaa. suuratu shucaraa wuu ku dhuftay, fakaana kullu firqin ka dawdi lcadiim, markuu saa ugu dhuftay labadii biyayow midaleba buurun bay u agaadeen, halkaasubay ka noqonayaan. bishaarada ilaahay ahay weliba wadadaas yabasan waa dariiqa lalan, waa dariiqan fi lbaxri yabasan, bal intaa eeg dariiq badda dhexdeeda la marayo oon qoyanayn, intaasay awoodda ilaahay ilbriqsi ku xaqiijisay. waa dariiq la lugaynayo dad dhexdeeda aan dhoobo iyo biyo iyo dhagax iyo wax lagu turunturoonayo lahayna xaadhan. bishaarada la socotaa waxa weye laa takhaafu darakan walaa takhsha, darak min fircawn waalkhashya min albaxr, inuu kani ku gaadho darak waa fircoon ku soo qabtaa ka baqa, biyaha badda inay soo butaacaan ha ka baqi. waa kalsooni cajiiba
awoodii ilaahay. Fircoonna wuu raacay, tuwoodiisii wuu la raacay. Faqashiyahu min alyami maa qashiyahu. Bijunuudii waxay tilmaamaysaa hadduu ninku kerigii socon lahaa, dadka qaarkood baalamalaha ninku colkii baa ka maqnaa, laakiin maca colkiisi isku dar, maca colkiisi faraha badnaa uu ku faanaya ee uu lahaa wainaa la jamiicun xaadiruun, aad baynu awood badannahay uu lahaa kiima uu la socday. Hadda faada uun eeg tartiib maca tacqiib, markiiba qabasho dhab ah deg deg ah ayaa ku dhacday, waxaa daboolay wixii daboolay. Marka macnaha wuxuu tusinayaa faqashiya umidalyami maa qashiya, waa tafkiir wax weyn baa meeshaa ka dhacay oo ku habsaday. Ilaahay nabadhib yaraa subxaana wa tacaala, wadadoodii fircoon halkaasay ku dhammaatay. Awoodaha insaanku meeshay doonaysaga ha gaadha, muddaday doonaysaga ha soo jirtee, in yar unbuu ilaahay ku kala tuuraa, in yar ayuu kala tuuraa. Boqortooyooyinkii ku xeernaa carab, markuu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu soo saaray, isagii asxaabtiisu ammaanadii si dhaba ay u qaadeen, iftiinkii iimaankana aafaaq alcaalam, jihooyinka caalamka ay u ballaariyeen, mid walba layrun baa lagu shiday, tii waqooyigana layr baa lagu shiday, tii barigana waa lagu shiday, ragna naftooda unbuu horaya uu iibiyey, ilaahay ka iibiyey. Dabeetana arrin dhabi markii uu soo baxay, kii beeldheelkaaba iska tegey, kii beeldheelkaaba iska dhaqaajiyey, iyadoon looga teginba ayuu nabigu kusii bushaaraynaya calayhi salaatu wasalaam, nimankaa gacanta marka la saara ay kala dhaqaashin doonaan. Aayadda war qisada wuxuu ilaahay qaybtaa hore kusoo gabagabeeyey, waa dalla fircawnu qawmuhu wamaa hada, fircoon qoladiisi uu ambiyo muu hanuuninin. Macnaheedu waxa weeyaan ballanta aadama uu qaado kibray way fashilantaa, ballanta uu ilaahay qaadaana way hirgashaa. Ilaahay nabi muuse markii inuu soo dirayay haaruun ballan buu qaaday, inuu arkayo oo uu maqlayo oo uu garab taagan yahay, saddexdaa inay haystaan maqalkii ilaahay, araggii ilaahay, iyo ilaalintii ilaahay, walakaa u xaqiijiyey. Fircoonna wuxuu u ballan qaaday ummaddiisii, uu ballan u qaaday, wuxuu yihi maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, war waxaan ku qanacsanahay baan idinkala idinku qancinaya, falsafadayda dee liqoo qaata buu, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, wadadii cagtaydun baan hadda cagta idin saaraya, wadadaan idinku wadaa de waa tii lagu hanuunayay, waa dimuqraadiyadii iyo xorriyadii iyo horumarkii iyo dee luqadihii la odhan jiray, wixii yaryaraa ee la suubin jiray, xaasuu ku daldalay dee fircoon, manu hanuuninin waanu hadlayay, agaasay ku dhamaato. Umadaha marba qola la tijaabiyaa tijaabada mara, fircoon u dhammaatay. Waxaa soo galay markaa tijaabadii reer banu israa'iil, reer banu israa'iilna ka baxe ummadana soo gashay, saasay isu daba soconaysa. Tijaabada kol boqol aa marayso, maalmo iyo waqti iyo casharay qaadanayaan. Nabi muuse calayhi salaam markii ay aada uga cawdeen reer banu israa'iil, raacinada kolkay ka cawdeen, waxa uhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Mar hadda sunnada ilaahay la qaadnaa waxa weeye, waxaa laga yaabaa inuu cadowgiina ilaahay halaago dhow ka dhigo. Wayastakhlifakum fi lard, dhulkana idinka u idin dhiibu hadda idinku tijaabiyo, fayandura kayfa tacmaluun, dabeetana uu eego bal sida aa noqotaan, saa noqotaan uu eego. Tiibay maraysaa, tiibay maraysaa, iyo nabigaasi ilaahay ka fiday iyagana kula hadlay. Ilaahay baa markaa wuxuu yihi yaa bani israa'iil, reer bani israa'iil aw qad anjaynaakum min caduwikum, cadowgiinnii baanu idinka nabadgelinay, wa wacadnaakum waxaanu idinkula ballannay, baa jaaniba duuri alayman, buurta duurasiinaa dhinaceeda midigta, ee midigta muuse, wanazalnaa calaykum waxaanu idinku soo dejinnay almanna, malabkii wa salwaa iyo hilibkii dubnaa qaaliga ahaa, kuluu baanu idinku nidhi cuna min dayibaati maa razaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa macaane wanaagsan, walaa tadqaw fiiha kibrina baanu idin nidhi, fayaxilla calaykum qadabii, cadhadaydaa idinku habsan oo idinku degi, waman yaxlil calayhi, cidda uu ku habsado ee ay ku degto qadab iyo cadhadaydu, faqad hawaa, wuu guuldaraystay kaas. Wa innii buu ilaahay yidhi anugu laghaffaaru, mid aada ugu laafid badan baan ahay, liman taaba wa aamana wa camila saalixa, liman taaba ka ii toobad keena ii soo noqda ee iga goosanin, wa aamana i rumeeya ee aan qawadinan isaloobin, wa camila saalixan camal fiican sameeyan iimaankiisa ka been sheegin, uma intaa kadib ihtadaa, ku toosnaada waxaa uu ku dhawaaqay ee uu mowqifkaa uu qaatay aan ka baydina ku adkaystay ilaa inta ku dhiganaya. Intaa qofka laga helo
aniga dibiga ka salaba inay ballan qaaday ba ilaahay erbalo israayil ba xilki ku wareegay ilaahay ba si toos ula hadlo kuwa lala hadlaya waa kuwa waqtigii nabi maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam kuwii nabi muuse joogay deba waqtigiisii nabi joogaan laakiin hadalka lala hadlayo waqtigan kuwa joogay nabiga waqtigiisii kuwa joogay xikmadda lala hadlayaba waxay tahay raadkii aabayaashood bahayaa waa la aragti waana la mowqif mayka bayrin sida loolama hadlay hadday nabi maxamed la safan lahayn calayhi salaatu wasalaam waxay ilaahay u xusuusinayaa nicmad uu siiyey iyo niqmadu ka difaacay balaadu ka difaacay iyo khayrka uu siiyey labadaasuu ugu madna sheeganaya ilaahay waxaa doorka loogu madna sheegtayna waa laba arrimood oo dee ugu weyn dabcan waxaa la odhan karaa qofku guushuu gaara waa labadaa in ku soo jahaystaa laga jeediyo laga hakiyo iyo wixii uu ku yidhi diilanaya wanaagsanaaye dhibayo la siiyo loo dhib yarayo waxa markaa la siiyey dhibaatada laga nabadgeliya soo aragno ilaahay baa idi qabanjaynaaku min caduwik cadowgiini baa idinka nabadgeliyay fircoon waxaa la siiyey markaa wuxuu isugu jiray diin iyo dunyada caddiyada ilaahay bixiyaa mid cilmi samaawi ah waa noqotaa ta u qaalisan iyo caqiido wanaagsan waxay noqotaa oo kale mid dunyada ah dunyadana sidaa ogtay berigeedba dhankay doonta ha u dhacdee wax la cunay wax la cabay isugu biyash waa taa waxaa caalamka loo ordayo in loo afrogayo ee loo dagaalamayo waa wax la cunay iyo wax la cabay u badatay labadaa xarbu tacaayush waxaan la yidhaahdo ama xarbu cayush ayaa meeshii ka dhacay marka ilaahay diintiina waa siiyey dunyadiina wuu siiyey nabadgelyadiina wuu siiyey intiina wuu isugu qoofalay waa imtinaan ilaahay wixii uu ka mudnaa ee subxaana wa tacaala ay ahayd inay ugu jawaabaan iyo shukriga ila iman lahaayeen baanay samaynoo diiba la xusuusinaya wawaacadnaakum janiba tuuri alayman waanu idinkula ballanay buurta duurusiina la yidhaa dhinac eeda midig buurta midig iyo bidixba kale leh dee kolba qofka soo waajahaya midigtiisa weyn markii haddaba nimankan la halaagay inuu koox soo kaxaysto nebi muuse ayaa ilaahay faray duurusiina yimaado casharkii loo cusboonaysiiyo kolkii hore dee risaalad buu halkan kala tago uu ka qaaday duurusiina mar labaad dalay koox ka soo kaxayso qoladaadii kula dhegaysta wacdiga iyo waanada iyo waxiga muu soo kaxaystay dabeedna duurusiina imanaya almanna wasalwa waa sharaab iyo cunitaan ilaahay uu diyaariyey un culimada qaarkood in xagga sare looga soo tilmaamay ayaa looga soo dejiyey bay xusayaan oo nazalnaa sida ay tilmaamayso ayaa qaarkoodna beer dhirtaa loo saaray uuni loo diyaariyey u ahaa dhirtii meelaan looga hadhay culamaa leeyay min bayinaati maa rasaqnaakum hana kibrina cadho ilaahay ee idinku dhici cadho ilaahay ciddee ku dhacday uu ahaa faqad hawa anaa waa halaagsanay naar buu ku hoobtay oo aanu ka baxayn bushaarada ilaahay uu siiyey waxa weeye in cidda ilaahay u toobad keentay iimaan iyo camal saalixa la timida hanuuntayna biqufraan illaah ilaahay dambi dhaafkiisa ku guulaysanaysaa waa labadaa wey ma ilaahay ogolaadaan abaalkaasuu leeyay ka diidaan abaalkaasuu leeyay reer banu israa'iil ee nebi muuse horkac ayaa anba baxay halkaa ilaahay uu kula ballamay bay tegayaan urusiina ammaanada iyo kitaabka iyo wixiigaa lasoo siinayaa qolyahan kalena waxa uu kaga tegay haaruun walaalki oo runtii isaguna dee kusima u ahaa intaa uu maqan yahay aad baa ula sii dardaarmay dadka inuu ilaaliyo oo diintooda iyo caqiidadooda iyo uu ilaaliyo iyadoo waga reer banu israa'iil balaayada ka soo fuli karto ilaahay baa wuxuu uhi wamaa acjalaka maxaa kaa soo dedejiyey can qawmika qoladaadii yaa muusa muuse qoladaadii maxaa kaa soo qadimay qaala wuxuu uhi hum iyagu ulaa'i waa kuwan calaa afari raadkaygay ku taagayn wacajiltu ilayka ilaahay waan kuusoo degdegay rabbi yaa rabbi ilaahaygiiyo litardaa si aad u raali noqoto qaala ilaahay wuxuu uhi fainnaa anagu qad fatannaa qawmak qoladaadii waa ibtilaynay min bacdi ka dabadaa wa adallahum waxa aafeeyo ambiyey asaamiriy kii saamiri la odhan jiray nebi muuse wuxuu jeclaysanayaa la kulanka ilaahay qofka had iyo jeer muuminka ahina ilaahay kalaamkiisuu jeclaysanayaa la kulankiisuu jeclaysanayaa araggiisuu jeclaysanayaa gaayada iyo ujeedada u weynuu leeyahay waxa weeye ilaahay oo ka raalliya inuu la kulmo lidaalik ba asxaabtu ilaahay ka raalli noqdee
nebigooda iyaga oo waraysi la yeeshay maalin maalmaha ka mid a ayaa waxay idhaahdeen ilaahay ma arkayna aakhiro, ilaahiyadii ku arki weynaye ilaahay oo qiroobana waajibooday say idhahaan yaa rasuul allaahi hal nara rabbana, ilaahayagana ku arkayna aakhiro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaabta qiimaha ay leedahay daraaddeed umuu dib dhigine wuxuu yidhi habeen baa dayaxa afar iyo tobnaad kaa ka warrama, hal tudaamuuna fii ruyati, maa isku cidhiidhaysaan aragtidiisa oo mee iyo itus iyo xaguu ka bidhaamaya sheedaalin miyuu leeyahay maya bay dhahaan, nin waliba halkiisu ka arkayo. Sidaasaydan ilaahay u arki doontaan iyadoo la isku cidhiidhiyay buu qof waliba aragtidiisa kaga bogan doonaa jannada oo mu'min ah. Taasuu nebigu u jawaabay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo asxaabtuna ku farxay, qof kastoo mu'min ahina uu ku farxayo waay, waana qaayada qofka muminka irdaa ullaahi tacaala, inuu ilaahay raali geliyo isagoo raalliga la kulmo subxaanahu watacaala. Ilaahayna nagu sii bushaareeyey waxa uu leeyay liladiina axsanu lxusna waziyaada, dadka samafalay ifka markay joogaan cibaadadooda ku samafalay, dhaqankooday dadka la nooleen ku samafalay, caqiidadooda iyo camalkooda saalixa ku samafalay, waxay leeyihiin tii wanaagga badnayd alxusna oo janno ah, dheeraadna waa lagu daraya aragtida ilaahay ayaa lagu macnay. Marka nabigani siduu hadalka ilaahay u macaansanaya kolkii hore aynu xagga hore soo marayna, hiya casaaya atawakaw calayha wahawshu biha calaa ghanami waliya fiha ma'aaribu ukhra, itmaabka hadalkaas sababta uu sii faahfaahiyay waxa waa hadalka ilaahay si aan uga goyan ugu sii socdo aragtidii ilaahay buu dabeetana la hadalkii ilaahay buu haddana sii jeclaysanayaa iyo la kulanka ilaahay uu kula kulmayo goobtan uu kula ballamay. Markaasaa uu kasii qadimay qoladii oo soo kalayaysta oo soo socda, qoladii oo soo socda ayuu kasii qadimay buuna siina xaggeedii ilaahay su-aashaa weydiiyey, wamaa ajalaka yaa muus, wamaa ajalaka can qawmika yaa muus, waxa laabta muuse ku jiraa kama qarsoona ilaahay, laakiin waxa ay tahay iyada oo uu soo muujinayo ilaahay isagana uu ka dhawaajinayo jawaabta wanaagsan casharka laga qaadanayo. Hum ulaai calaa afari wacajiltu ilayka rabbi litarda, hum ulaai macnaa ereygu isminta ismigahi waa ulaai, mise aayadda aad ka arkayso ha ulaai baynu laakiin ku aragnaa qur-aanka iyada oo aada u badan. Watusamaa haa xarfu tanbiih, markaa haa waa xaraf waxbaraawijinaya laakiin ismigu waa ulaai, kuwaa waa kuwana way soo dhaweyna raadkaygay ku taagayeen oo ilaahay waxaan jeclaystay amarkaaga inaan si dhaqso ah oo cid walba ka horaysa u ajiibo si aad iga raalli noqoto. Dadkoo dhami hadday ku cadhaysay inuu ilaahay kaa raalli yahay subxaanahu watacaala, cidda waxba uga ogeyd, cidda la cidda waxba ogtay ma jiro. Hadday dadkoo dhami kaa raalli yihiin kamaba raalli noqonayaane, mar haddii ilaahay ku cadhaysan yahay oo ilaahay ku cadhaysan yahay wax la waxadaysaa ma jirto, calafkooda xaqiiqa jirto dhaba weyn. ilaahay baa subxaanahu watacaala markii uu asxaabta nebiga hambalyeynayay wanaagga weynay heleen waxa uu ihi radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu llahi alaa ina xisba allahi hum almuflixuun linakuuna xisba allah walinakuuna min almuflixiin laa budda min irdaa'i illaahi tacaala, si loona liibaano xisbiga ilaahayna loo noqdo, xisbiga ilaahay layskama sheegto una weyn ilaahay la raalli geliya, waxaa lagu raalli gelinayaana qaylo dheer iyo iska sheegasho iyo iska dhaadicin maahe, ilaahay laba siro lagama hoos duse waxa weeyaan raalligelin camal lagu raalligeliyo iyo addoonnimadoo la xaqiijiyo. Marka nabigaasi wuxuu leeyay litarda, aniga waxay i daran inaad raalli noqoto, ilaahay inaad raalli noqoto taasaa i daran, marka ha ku baadi doonin cadhada ilaahay ama ka cadhaysiintiisa, raalligelinta khalqiga ha ku baadi doonin inaad ilaahay kacadaysiso khalqigana raalli geliso, taasi cagsi bay suukaa rogaysa, ilaahayna wuu kuu cadhoo khalqiguna wuu kuu cadhoo, laakiin raalli noqoshaha ilaahay uun raadi walow ciddii ka soo hadhay haba cadhoota. Ilaahay wuxuu u sheegay asraar aanu ogeyn, dadkii uu ka yimu diintoodii soo rakibay wakiilka usoo sameeyey haaruun balaaya ka dhex toostay, balaaya ka dhex kacday, innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum saamiriy, way fitnoobeen oo fitnada diin la-aanta ka weyna waa maxay asalkeedaba, fitnada iyo fasaadka iyo dulmiga iyo nabadgelyo xumada u weyn waa gaalnimada,
waa cudur dilaayay fi aakhirada dadka dilow ku haddii dadka diin la-aani ku dhacdo fitnada asalkii waa taa qur-aanku taasuu fitno u bixiyaa adiyo jeer wixii kaloo dhammiba haddii maalka lagaa fitneeyo iyo ubadka iyo wuxuu si noqdaan waxoo dhammiba waa meel sug lidaalik baa ilaahay markuu ka warramayay diilka fitnadaasi intay jirto inuu dagaalku la soconayo xusay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna fitnada dadka diinta laga fitnaynaya intay jirto jihaadkuna waa jiray meel waliba saamiri bay leedahay muuse saamiri haadaa maa yafnaa min alcaalam caalamka meel laba muuse saamiri baa marayee kii diin dadka aafaynaya dadka ilaahay oo diinta ku toosan jidka u fadhiisanaya ee xumaanta ugu baaqaya wanaagga kala dagaalamaya ama shaar reer ha usoo xidho ama mid ilbaxnimo ha usoo xidho iyo aqooneed ama mid maal iyo maslaxad ha usoo xidho waa muuse saamiri un dabcade gadaal buu ka qaadan isaguna muuse saamiri meelinbuu isugu soo toosiye waxbuu isugu malluuqayo qiilal kala duduwan buu u dayay intaasaa waxa uu leeyahay haar nimankii reer faracinadii aynu ka nimi waxa aynu ka soo qaadanay dahab iyo lacag badan nimankiina waa dee tegeenoo aragna ammaanana way nagu ahaayeen arrinkaa inaynu iska meela inaynu asturno maydinla tahay haa way nala tahay dabeetana wuu ka ururiyey oo fasaaqaha uu dhalaaliyey oo waxyaabo kalena uu isku hagaajiyey ileen meesha fitnaa ka socotee waa kaa dibi uu afuufaya oo waa qabahaya sidii loo rawciyaya muslimoy halkaasoo qotomiye yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu muusa fanasiya ilaahii niyakii muusuu daydayayba waa kan istakaasuu baabi doonay waan kusoo guulaystay soo fadhiisiyey dee dul fadhiisna markaasay ka dul xadreeyeen qoladii u horreysay xadraysay markaa ku jibooday kuwaasay ahaan waushribuu fii quluubihim alcijla baa ilaha wiy shaytaan baa qalbigoodii waraabiyey kalgacalkii dibiga markaasaa dabeetana jaas ayaa laga dul qabsaday iyo geebaar meesha balaayadaasaa ka dhacda iyadoo arrinku halkaa marayo waxa bidcada iyo khuraafaadka iyo baabilkana had iyo jeer shaydaankaa ku dhaqdhaqsado dadka si dhib yar unbuu gaadhaa kelmad yar ama qiso yar oo khuraafaadi caalamka o dhan way gaadhaysa halka laga yaabo xaquna in dadku aanay in fara badan oo ka midi aanay hore u ogaanin ama shay sunnaada bidca u haystaan ruuxa maxaa dadka wargaarsiiyey dee shaydaankaa warbaahintiisa kasii daynaya oo dhagaha ugu tuuraya dadka sale si dhaqsaa laysu gaarsiya ilaahay wuxuu uhi farajaca muusa ilaa qawmi nabi muuse daladiisii buu ku noqday qadbaana isagoo cadhaysan asifan oo murugaysan carka maraya qaala markaa wuxuu uhi yaa qawmi tolkayow alam yacidkum rabbukum war miyaan ilaahiini ballan idin qaado wacdan xasanan ballan wanaagsan oo ballan ilaahay oo ballan runa miyaanu idin qaadin afadaala calaykum alcahd arma muddad inaydin ku dheeraataan idinka badan am aradtum mise waxaad doonteen oo go'aansateen an yaxilla calaykum inuu idinku habsado idinku dego qadabun min rabbikum cadho weyn allahay xaggiisa ka imanayso fa akhlaftum mawcidii markaasaa ballanta idinka baxdeen miyaa su-aalaha huruufka iyo canaanta ayuu dusha uga tuuray ilaahay daraaddii uu cadhooday qaaluu waxay yidhaahdeen maa akhlafnaa mawcidak ballantaada kamaanaan bixin bimalkina awooddayada kagamaanaan bixin walaakinnaa annaga xumilnaa waxa naloo soo xambaariyey awsaara waxyaaba qolaysa min ziinati alqawm qoladii faraacinadu wixii ay isku qurxin jireen dembi baanu xaggaa ka soo qaadanno culays baanu xambaarsanayn si aanu culayskaa uga hawl yaraysanno faqadafnaaha markaasaanu dabka ku shiilanay fa kadalika alqa saamiriyu sidaasu saamirina wixii si dabka ugu tuurayo fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar bahalkaasu u sameeyey markaa nabi muuse markuu ku noqday waxa ilaahay uu ku tilmaamay qadbaana asifa cadho iyo murugo iyo ciil ayuu cirkaa marsan yahay waa diin ilaahay baa la farageliyo dee kol haddii diin ilaahay la farageliyo qofkii imaan leeyahay aad buu cadhoonaya hadyigan iyo dhaqanka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam marka diinta ilaahay meel laga dhaco la duro la dhaawaco in loo yeelo in malahay la isku dayo wax loo yeelo aad buu uga xumaan jiray minbarku ka iska taagi jiray isagoo cod dheer oo indhahu casaadeen oo dee muujinaya mushkiladda taagan miisaankay leedahay aan dadka u fududayni kadibna waxaa marka u horeeyaba la dareemi jiray wax weyn inay dhaceen waxaana in aada loo dhagaysto laga gilgisho ay tahay
hadii laakiin isaga iyo arrimihiisa ay tahay aad isuguma hawli jirin, aad isuguma hawli jirin, waa iska fududaysan jiray. Waqti waqtiyada ka mida waxooga cabasha yara mujiyo, cabashadiina markii hore waxba looga qabo, waa ama loo dhaqaajiyo, waa iska daayada. ninkii muraafiq ahaa xaaskiisii caaisha caayilo weysanaysatay ayuu markii mushkiladii badatay oo wixii wareegeen ayuu maalin maalmaha ka mid a hadlaa wuxuu waryaha iga cudurdaaraya ama wax ka qabanaya nin balaayadiisi ilaa reerka iga gaadhay. wadna qolyana waxay idhi annaga ka qabanayna, qolyo kalena xoogaa ayuu shaydaanku soo yara riixo isagiiba yara difaacee iyagii inbuu kala aamusiyo xurid gabal iska fadhiya war hadday tiiniiba gaadhay taydiiba dhaafayso iska jooga buuri waxba yaan laga qabanayna, iska joogabaysne. laakiin arrinku markuu arrin ilaahay maraya iyo diin aad iyo aad u dhiidhii jiray rasuulku sallallahu calayhi wasallam kadalika saxaabatu ridwanullahi calayhim asxaabtuna saasay ahaayeen qofka muminkana saasaa looga baahan yahay. halka innaga haddii arrinkiisa qofka la taabto ama koox heblaayo la taabto ama xisbi hebel ama reer hebel ama maslaxadiisa yar qaamat dunyaa walaa taqcud adduyadu way istaaraysaa fadhiisan mayso. laakiin haddii diin kasta la caayo diin kasta la duqeeyo diin kasta laga tago dee ilaahaybaa xaqa leh, ilaahaybaa diinta u helinaya, dadkuba diinta u wada leeyahay. wadaasaa markaa ducufka iyo miskiinnimada iyo niiqniiqda ayaa soo baxaysa. waa maqaayiistii isbedasho weyn. qadbaana asifaa aad buu carood iyagii buu canaantay, wuxuu ihi miyaanu ilaahay idin ballan qaadin ballan wanaagsan, ma ilaahaybaa ku kalsoonaan weydeen oo muuse saamiri baa rumaysatee wey. asalkeedaba ballanta ilaahay qof kasta lugaa yuu rumaysanayaa kolkaa, waa astaanta iimaan la-aanta. qofku inuu ballanta ilaahayna aamini waayo cid kalena aamini, warba waqtigii koobnaan maqnaabaa idinku dheeraaday waqtiguna sideedaba. dee qofku inuu buuxiyaabahay laakiin markuu waqti faariqa shaydaanka ka faydaysanay, ma cadho ilaahay baa u bareedheen? haa, cadho ilaahay baa u bareedheen. kol haddii ay aabudeen cid aan ilaahay ahayn, xaqii keliyaha ee uu ku lahaabay siiyey cid kale, waa cadho allah. shirkiga iyo gaalnimada iyo kufrigu ciddaa ficilkaasi ka soo fulayo iyo meesha ay joogaan ba cadho allah ku harsanaysa. iyagii bal waxay ku dacwiyeenayg nimanka qofku sidiisaba kolka aanu iimaan lahayn caqlina ma leh. barakada hadalkuna way ka baqantay hadalkoodan iyo kii hore nimankii sixirlayaashu su-aal nimankii waxay tilmaameen hadalkooda sida ka muuqanaya inay ka xalaal miiranayaan faraacinada qaniimadii laga dhaxlay. kow dabeetana ay taa ku bedesheen inay cidaan ilaahay ahayn caabudeen balee hadda waxaanu ka xalaal miiranay weydaan alaab niman la halaagi lahaayeen markaasaanu sin iska basri oo meel iskugu dhalaaliyo kolkaasaanu dabeetana dibiga la caabudayo samaysana halkaasay bareen. cabdullaahi ibnu cumar allah ka raali noo ayaa reer ciraaq baa su-aal weydiiyey, waxay ihahe waxaad ka warantaa dhiigga kaneecada waa kan maryaha ku yara duulduulee bal la maydhaya mise lama maydhayo mise waa loo cudurdaaro waa la iska degi war waa yaabu reer ciraaq inankii rasuulka kurtiisii bay kareen oo dhakadii bay ka gooyeen oo way dileen dhiigga kaneecadana way weydiinayaan buuri nimanku cajo badan labada ayaga. marka nimankii faraacinada ahaa waxay leeyihiin maa akhlafnaa mawcidaka bimalkina, malkigu awoodayada kagamaana bixin waana la jiheeyo qiil baa naloo furay, walaakinaa xumilnaa waxaana lagu xambaaray awsaaran min ziinati alqowm, wax culaysa oo ziinadii qoladii la halaagay waxay isku qurxin jireen culays xaggaa ka yimi ayaanu nalan soo xambaariyey. marka taasaa culays nagu ahay dushaanu ku sidnay waana ammaana nuga haysanay markii laga soo qaxay, dabeetana si aanu taa uga takhalusna faqadafnaha dabkaanu ku ridnay, fakadalika alqa saamiri odayga saamirina isna dabkuu ku riday oo nala midun baabu ahaa. halkaa waxaa in laga xalaal miiranaya wixii dadkaa la halaagi lahaayeen ayaa la sheegay, waa qaniimad cadow oo ay heleen bay dogolkaasaanu dibigan sameyn. marka dadka maqaayiistu markay ka lunto wax yaryarna wax weyn baa laga dhigaya, wax weynna waxaa laga dhigaya wax laga yaababa arrimaha iyo xigmadda iyo qiimaynta ayaa dadka ka lumaysa. marka bal dibiga ay sameeyeen iyo cidda horseedka ka ahaydba halkaa dambe ilaahay ka warramaya subxaana wa tacala.